تان برامج كده عدى وحرنتين. واي بسم الله الرحمن الرحيم شو هو هذا مرة بعد يمر صدحات بقى عيدا ماذا تشيتر ديزيز وهوك تينو برلوك البي كسو جايهين عيدا كان مقا عيبا دان بلوك بحيي هيل ولاد بالليري ان كستو مقا عاسي وكوبي هاي وان كوبي بيست وين مقا عاس عيد هلا مقران ساهي كسو عانا ماشي لكن دي مالها هيل ولاد دي عيدا ماذا معا ان jooga muqdisho hiil walaal balayda soo muqdi ee reer jabuuti horta magacaas waa magac daweyn oo cid walba isticmaasha dib malaha kaasi aan ma hiil walaal de kuwa jabuuti lafto hiil walaal balayda adiga lafto magacaaga wad soo xaday magaca wad soo xaday adna waa laga sii xaday dhibaato malaha way anyway waxa soo isnood big issue wax weyn ma way ninka ayay ka hiil leeyahay waxa uu tagay horta ciidamada qorulugan dhowr aag bay kala dagay sida warkaan ku aan ku hayno ee qolaba aag bay degantay ama military zone ayay degantay aan maadaama soon soon ay u kala degan yihiin ciidamada garxajis waxa la dajiyay dhinaca magaalada bari bariga magaalada ayay ka degan yihiin base weyn bay ku leeyihiin maalin walba ciidan cusub ayaa imaada ciidankaas waxa isku jiraan ciidan mariya calasa aan ciidan magraasa toobaran عيدا خبرت له يو عيدا مقرن ساي دبويا إن كستون كحنا قصنا هاي عيدا كعاود ضد أي رهضان وأما الليشيات بورتا قلي كل مدة أزاد بورد بسنين كل مدة أزاد دلو توتشو هاينا بورتا قلي يعني وحص ورنيو بورتا ولا قصو يشي إما كقارب سو قري عيدا ما دي بورتا قلي ها وأكوي بورتا قلي وين بورتا ولا قصو يشي أنا وقرن ماي ساقو ده سيدن قرتين نقدين ويس دي ساق ويس دي 1994 بلغيشي 1994 أول ليس دي لي هاف مليون كل دنتين مقرن ساين نقاك لها دنتين أيا لغيشي عيدا ماذا بورتا محاط توش غوها يسا عيدا ماذا بورتا قلي واما الاشياد هلقا قبتو إنا كاهين بيد دين وصيقتي ورانا قدو كوشين لغيش دي إنا كاهين هدو سيقتي ساقا ماشا قالت كو قلي أنا هنو تقال لين عاوي إنا كاهين باسيقتي وهنتن توتيا وصيقتي لبا حبضوط با laba xabadoodba ma haynta lagu riday way ka badanyeen dhageysana runtu ku sheegay adiga ma isqaldayba xabadahan ku ridnay anaga ku sheegayna intay ahaayeen waa ka hadlaya xabad qulana walaal lagu riday waa been waxaas hal xabad qulana lagu riday soomaad garan aan waliba waan hambalyeynaya askariga ku ridayni waa arag waan hambalyeynaya hambalyada si duro waan hambalyeynay inaa fudub ya abdi jibaar thank you very much shaqo wanaagsan ma qabateen iyo naacab lagu soo doonay adigoo qaadiraysan oo habeen walba gaar ku jira ayaa nin calaawo taa inta ku imaada koranaya aan basaasiin baatin huwan baatin maxay tahuun baatin maxay anaga waxa asma naga qabataa wallahi meeshan hadii nidaam hadii nabadgelyo lagu wada joog waayo meeshan qorulo anigu run baan idin sheegmay meeshan hadii law and order kala dambeyn hadii lagu joog waayo waa laga qaxi doonaa meeshan iyo anagu been ma naqaanay kabeel ba la sagayay hebel ba baaskoolada u riday ba barateen sharci maasha ma lagu wada joogay law and order ma lagu wada joogay ya hadii lagu wada joogi waayo meesha waa lagu kala qaxi doonaa qorluga lafteeda laga qaxi baan ku niyo anyway aan ku soo noqon toobiga yaa igoo lumin waa mi qarba hiidka ay gaaray marka koban arko ciidanka maleeshiyaad bay haayeen waa kuwi buurta gal waxaasan ka xaraaqay anigu waa hiidka hadduu gaaro wallahi boqol baan isku magaraysa waxaan doonaa idoo oranaya niyo adkaysta way haddaad waxa qaldan meesha ku soo qorto anna waxaan doonaa ku hadlaya marka ya basaas baa tahay basaas baa tahay rag baad basaas ula tegeysa intaad xeradooda tugto way warniw ciidankaas anaa runta idiin sheegay garxajo iduna soo dhawaada nimankaasi xeraday degan yihiin waxay u samaysteen istab bay u samaysteen ama waxa la yidhaahdo isbaaro isbaaro u taala macnaha saas oo kala xeradii waa tan isbaaro saas ay u taala ma fahmaysa miyaa ku soo dhawaaday kamarada aan iska yara fogeeyay ma igu dhawday kamaradu bal ii sheega si qarba qarba aan ku soo galay ma igu dhawday baash ma arkaysan miya miyaa istaagay dhiw waa shashada hal garaac shashada garaac maxaa shashada haysta gacmaha meeshan de gacmaha ka shaqeeya way waxa weeye ha shashada ayda loo garaaco dabka saara niyo ana horta reerba ka hadlmay laakiin iikeedii aniga meesha cayahay igu soo qorina qofkan basaas iyo waxaa ka maqlo anna waxaa doonaan magaraas ay doonanaya boqol waxaan qarinaya weliba oranaya way anyway waxa weeye magaraan saayay isbaara markaa meesha taali
isbaaro ciidanka meesha jooga waxay xaq u leeyihiin oo lowan order oo bol loo sheega askarta wixii meesha soo galay inay joojiyaan haduu madaxweyne yahay ya haduu wasiir yahay ya haduu wasiirka barakeeyo ya wasiirka bustayaasha haduu yahay waa la joojiyay waa sharci nimankaas dhalinyarta ee joogay meesha waxay yiraahdeen waxay ku dhahdeen joogsada nimankan wafdiga kulmiye ka socda horta meesha siyaasad bay u tageen anigu munaafaqada iyo beenta ma aqaano meesha horta waxay u tageen dadba waxay leeyihiin waxay u tageen dadkay kormeerayeen iyo ciidankay ka warhayeen arrintaa way u tageen waa run laakiin siyaasad baa ku jirtay meesha waayo waxay ku soo horreeyeen xerada s s b may tegin annaga magarasa xero gaaraan leen s s bna xero gaaray leen annaga ciidamadeeda g36 baa ku qoran waa run waa run si aan isugu garana anagu ciidamadaas meel gaaraa lagu ururiyaa xero gaaray leeyihiin meel gaaray degay you understand ma fahant si wanaagsan ma u fahant way kuwaa basaa soo qoraya maheegaa talow ama garanayaba mid s s b sita basaa soo qorayay way hiil walaa soo qora kuwa s s b sito take care take care iska ilaali waan kaa dhaansan wallaahi wallaahi waan kaa dhaansan way ciidamada imise joogeen horta warkaan idin bilaabaya ciidamada g36 wixii su-aalaha waa ka jawaabaya imisay joogayaan baa la weydiinayaa ciidamada g36 suldaan imisay joogayaan haddii lana doorto haddii dee doorashadan ku guulaysano ilaa 5 sano way joogayaan meesha haddii aan doorashada ku guulaysano wey haddii kalena 13 November habeen u hoyan mayna baan kuniyo runtaa wanaagsan ma garan 13 November haddii dee macnaha lana dooran waayo anigu habeen u hoyan mayna meesha maxaana dhigay meesha mas bay leedahay abeesay leedahay maya macnaha haddii dee hadhow huwan iskukin soo baysato oo laydi soo weeraro waad imanayn waa laga yaabaa inaad idin imaado waad laydi imanay laakiin no longer use meesha lama sii joogi karo lama sii joogi karaa runtaa kuu sheegay waa haddaad doorashada deeg macnaha 5 sano haddaana doorataan 5 sanaba meesha waa joogayna we are ready we are stampy we are at front xagga horaan joognaa laakiin haddii meesha aadna dooran weydaan annagu eeg dhegeysta maya macnaha faar maaha waxaas eeg middaad ii sheegay ciidamada s s b anagu contractga la galnay contractgan la galnay ciidamada s s b wuxuu valid noqonaya macnaha iminka waa valid waa validation baan ku samaynay wuxuu expire noqonayaa waa shuruudda dee saan ku galna weyn meesha go-aan baan ku tagnay 13 November ayuu ka bilaabmaya haddii markaa doorashada aan dee sidaa ku nimaadno waa heshiiskaas contractga between 2 rebels ama labada kooxood ay galeen s s b g36 waxa uu ku eeg yahay 5 sano laakiin haddii heshiiska wax iska bedelaan oo ballanta lanagaga baxo 13 November 1 day ku dari kara mayno laakiin haddii laydsoo weeraro oo laydka adkaado taas waa bilaa shuruud waa idin imanayna waa idla joognaa laakiin 13 November waa haddii aad ballanta oofin weydaan kolle anagu mar walba waan idin difaacaynaa walaalihiin baan nahay dhibaato taas ma laha laakiin waa shuruuddu saas weyn heshiisku waa saas okay mee qaabka wuxu dhaceen baan ayaan rabaa inaan kusoo noqdo niu qaabka wuxu dhaceen waxa weeye mee waa ka jawaabi doonaa gaadhiga la leeyahay xabad baa lagu dhuftayna waa ka hadli doonaa codku miyuu soo noqonaya codkaygu caadi soo maaha waxa weeye warniow ninkaayna kaahin iyo wasiirka barakacyaasha cabdikariin xinif baa la dhahdaa cabdikariin xinif ayaa u yimid nimankaas ciidankaa intii aanu gudaha soo gelin waxaanu ku yidhi niyow ma garansahay nimankiina huwan baa tihiin wax noocaas basaasiin arrimahaasu ka hadlay waxaa lagu yidhi niyow ma gelaysid meesha joog waxaanu rabay inuu gudaha galo waa loo diiday askarigii meesha taagnaa aada baan ugu mahad celinayaa inay kaayna halkaasu taagayn laba xabadood baa lagu riday laba xabadood xabad kalena ninka laa riday adugu 3 baa lagu riday ma fahanta inay kaahin
واي واد ويدين لاسعانود ولا لغا سوورتي عيدان كسومال لا ما جبين لكن عيدان كوغان با لو سو جبيو لوغ سو سان قورلوغد waxaa la raba illa inta laga soo ordo shangeed qorlugad yeyle dhamaan meesha soo ordo inta laga soo ordo in burca la imaada la raba burca la soo fariisto marka anagu meesha waxaan difaacayna qorlugad aan la qabsan 13 November wixii ka dambeeya hadii la qabsanayo hadii kale war halkaan ka daayo halkaan ka daayo way way farku digleesh ma joogta ben naagti iduma jirta joogta balaay ku dhacay joogta halkaan ka daayo ma waxa weey meesha horta in laga soo ordo la rabaa annaguna waxaan leenay war meesha aan ku matidno waa laga soo ordayaa meesha meel ma waxaad aragtay ciidamada qaar ay rabaan bay ka yaacan oo dhulbahanta soo gala ayaa la rabaa marka meesha qodobka koobaad waxaan u joognaa inaan meesha laga soo ordin si doorashada laba sano aan lagu darin 13 November hadii la gaaro horta cid meesha ka soo ordaysa ma jirto 13 November hadii la gaaro cid meesha ka soo ordaysa ma jirto oo markaas qof walba deegaanka dadkii deegaanka dagaalamaya laakiin hadii imi ka 13 November qorlugad inta laga soo baxo ay dhulbahantana qabsadaan muuse biix wuxuu oranayaa dalka dagaal baa ka jira magaalooyin baa laynaga qabsaday laba sano sii fadhiya mana rabo macaa inuu dib u qabsado ma rabo waayo hadduu dib u qabsado imika hadduu muuse dee meelo badan ciidamada Soomaalida way qabsan karaan laakiin hadday qabsadaan waxaa loonayaa doorashadii deed waa tan xuduudii la soo xiray doorashada qabo marka calan casta waxay fursad ugu jirtaa in la yiraahdo in magrasa dalka laga soo horto marka qorulugad beelidii sheegi maayay niman waxa jooga ka shaqeynaya oo qaabkay u dhaqmayaan aan la yaabnay anagu haddaan nahay NATO ama G36 oo la yaabna qaabka u dhaqmayaan oo ka shaqeynaya oo fudaynaya oo facilitate gareynaya in magaalada si fudud loo qabsado horta kooxdaas waxa wata marka kooxdaas ma aha dadka deegaanka mana aha kuwa dhaqanka odayaasha beeshaasi ay keentay ma aha waa dad kale oo dad kale u shaqeynaya way qodobkaas u joognaa kow waa inaan qorlugad badbaadino we wanted to save qorlugad be safe qorlugad be safe meesha waxa weey waxa lagu qoran waxaan badbaadinaynaa qorlugad si aan looga soo ordin waa number 1 number 2 we have a dream our dreams waxaan leenahay riyadaydu waa maxay to become the power inaan kursiga qabanaan rabnaa waa qodobka labaad ma dadba waxay soo qorayaan ma ka baxaysan hadii doorashada weydaan war 13 November hadii doorashada aan weyno gelinka hore meesha anagu ma joognaynaa runta idin sheegina balanti baad deeg balanta eeg anagu meesha waan sii joogeynaa shan sano aan joogeynaa contract waa shan sano shanta sano adigu contract ha ka bixin contract anagu kulli deegaanka mar walba waa badbaadinaynaa oo dadkani waa dadkayagi weeyaan laakiin markaas maadaama doorashada ay dee hadii doorashadii waxaa lagu shubto de kulli hargeysan aadeynaa magaras anagu idinka idinka tagi maynay muuse biixi baan dee u tagaynaayoon isu soo barayna waa saas haddii dee doorashada muuse uu ku shubto annaga maxaa qorlugadna sii fadhiisanaya hargeysa iyo buurti gacan libaax baa noo ballamaniyo wallaahi toos baan baxayna maxaa meesha ma haddii kursiga lagu furto we are going the buurti libaax we are going gacan libaax directly xaggaas waxaa la iska xaadirinaya hargeysa we no longer use halkan lama sii joogiyo why not annagu dee waxaan raadsanaynaa meesha kursigu naga yaalla ba raadsanayna haddaba fahanta way haddaba waxaan rabaa inaan sharaxo si wax u dhaceen sawiradiina waa tusaya waayahay horta ninkiina kaynaha macnaha dee anagu malihi dee macnaha deegaanka mar walba waan u soo noqonaynaa oo waa difaacaynaa laakiin haddii doorashada muuse wax qaldo ciidankan meel baa looga baahay macnaha meel bay tagayaan saa u fahan macnaha deegaanka annagu guryahayga ku noqon mayne deegaan meel kale tagayaanoo shaqooyin bay soo qabanayaan shaqooyin they will do some jobs ha shaqooyin bay soo qabanayaan ha halkaasay tagayaan waryaanay soo qabsan way cabdimadoobana waa ka hadli doonaa way warniyo markaa waxa weeye
نمكي شيما كدا هورتا نمكي هبر اول افر عشا كهر نمبي حسوسيه طبي قواك صعانا يكي هوري نمكي هبر اول افر عشا كهر ايو سلدان كودا هاللي او يري عيدا يبريس يباستا دادير يمكروني ايام كيرينا إلا هذا ميا وحلاقها يا إلا هذا وحمي كارين إسس بيو والله هالقف كموي من صمت كم نيكي صبا يستهبين كيو هلي أفرع شكر بي واكي بربرتشو بيشيرون شري واي مانينا واي مانينا خيركن خيركن بين بدن بيشيرين صمت كم سفر كود إلا هذا وصو صعدا سفر كود بريقي اللي قد قال لمي مقران سعيين دقال كي قوش عدي ayaa majeerteen ka reera kamid la waayay moogt oo habeen walba inta vlog iska soo duuban bay raadaan waan naga soo soconaa wadadan soo saaranahay waa soo soconaa habara walorta safar koodi ilaahay kaas u ka dhigay hilbris safar koodi wuxuu ka dhigay waa dad soo socda weyn afar cisho koor war qoro lugad waxa hadii ma waxad mooda maxamar bay imanaya maadi maxamar bay soo socdaan nimankaas soo madgan kaliya boorashiyo baasta dhacday iyo bris waxa ay sidaare سلطان سب يستكو شر جريه كشر جريها واتشوا قسمه شيء ما ولا كشر جريه ها سلطان سب يستها لودر ها لودر ها وحوي شب سب يستو هالكنا ده كده هونيسا أفر عشان هذا الشيء ميديا واحد تري قرب بان كينيا رك بان كينيا باتري واحد تري هو بان كينيا رئيس بان كينيا إلا هذا لقوا ماي حتى بريس كده عي بار اللقاهين نيك الله يرحمه تامبير نو أكيد هاللي وحويلي waxaan israacinaa buu ciidanka iyo hubka waxba on the spot hal daqiiqo garxajis hal daqiiqo ku keenay wixiba hubki ciidankii ciidanka meesha jooga ee garxajis 12 kun weyn oo hubkooda ka weyn wuxuu sitaa bikan busitaan shamshooter isbisitaan somad garna waa they are well trained army force ciidamada waxa lagu sheegi karaa ciidamada garxajis well trained army force ciidamada tobaran oo dalayada ku booda oo la awooda ciidamada NATO iyo ciidamada Russia la awoodo weyn Soomaaligan heegay ciidankii nimey ya Soomaaligan waa dhuntay Soomaa waa saxday Soomaa haay horta saasa loo kala duwan ninna ficil buu leeyahay hadalkiisa ficilka u dheer ninna intu TV ga soo istaagay leh xin weeyar ma ogtay xin iyo xaasid buu socdaa iyo dadkaas uu sileeyay baraajay uu sileeyay adarna ma baraajayn kartaan نمكو بي غرين كرتان نما غاري كرتان نغا هيلبريسو هيلبريس واي ما هو فشل نما كاس والله كفتمي لكن غرحاجيس وحي بلن قادين بنان عاد باي كينين عمامدودا نكا لما يسن كور نما كان عمامدودا لغوما دغدغي كور لغوما دغدغي كور لكن شيما يريزي هاورا ول باج رالاد واي كسو فكتي الا هذا وخا لغا فهايو saarad laga mahayo warshiidaal baan laga hayn ee waxaan laga hayn magaraysay gowdha xataa dad baan arkayle meesha calaawi baa geysan waxaan saa geysan markana ca geysin waxaan ogaaday markana cad waa loo baahayba markaa walaal la yaban waxa la nin ciidanka markana cad loo geeyay muxuu yahay furashka laakiin furashka cidii laakiin keentay waa xirsi xirsi baan ugu shaambadeeyay furashka xirsi yow dagaalka aad nagu jirtaa aad naga da فراش كان معنا كاني حاجة دول اللي جرحت سبا كاني فراش كحس بيجو الدنيا حس بيها نكش عم بده لكن برير كده أنا جي بدخل بين تد مرة كنا عاد لفت ده اللي كنا بين إنك صار كنا عاد شفته لكن وحاصل إنه حس بيها نقول الدنيا نو يا هني ونك يا نجا قبتي لا يقان آخر نورا دا عيني كري وحول بون نكش عم بدهني يا برير كاسا كاني كلا والحس بيجا كاني نيو حس بيجا كاني أنا جو حن مارو كاني أنا جو هو بيرك بانو كاني واقوى رجع شو جا ما قررنا وحنا كارلي شارسو heerkaaga heer reega keenay mala weeye ama hawr walba ka soo qaadan malay way la garmaayo wallahi bakhaarada laga soo qaaday alaabta la garmay soomaaligan briski qoladi briska daaniyaha iyo boolashka daaniyaha le baastadi maxay baasta macaroni mahay aanihi soo xusta aanihi maxay loo jiray aanankar yes aanankar xagba keenay way aan ku soo noqdo marka waxa weeye nikiina ka hina aan caawa saddexda xabadood anigu been ka sheegi maayo saddexda xabadood waa lagu riday waa run been ma taas kana murmi maynaano mana oranayno
لو ما ريدين والله ما يساس صدح يا حبضوين كاين ولا قردي نوقف كان اسكا ادو مود قادن مود قاد واي صدح يا حبضوين ولا قردي صمد كان وانا صاحبي كوحي صح يلا لغم بير يلا لغم بير بيري واي نكاس امر ديدو سميه جوج باليدي وا ديدي عيدن كيس لو خربا انو غدا سو غليو دي خردنا هوبيو waxa walba way yalaan ciidamada G36na meesha waxa uu imaadeen inay magaraysay dadkaas heel ba keenay ee heel walaal ba keenay waxay rabeen inay dadkaas deegaankooda la wala nagu haysta ay wax leeyaan oo ay magaraysay hadii laga qaldayna usra khaaka daaliman oo madluman hadiiskaas ay ku imaadeen marka waxa weey qarban magliyele lama garxajis magaraysay idu kuma waxa tiin biiski baris ba biiski baris baa tiino nabada ilaalinaysan ha nabadana waan ilaalinaa nabada waan ilaalinaa anagu waxaan diidanahay doorashada inuu ka hor dagaal meesha ka dhaco kow arinta waa diidanahay dagaal horta doorashada ka hor dhacaya anagu ma rabno laakiin hadii de uu in case imaado oo sex accidental uu imaado sex accidental waxa jira laba arin accidental iyo intention haduu sex accidental uu imaado waa la galay dagaal si intentional laakiin loo gelin maayo dagaal taasuma taas laba waxaan u nimid inaan qorulugad dad baa rabay inay ka soo yaacaan dad baa rabay inay ka yaacaan la qabsada meeshay taana inaanan magaraysay yeelin oo niraano war qorulugadni waa naga difaacina imiga qorulugad waxa la rabay laba cisho koor in laga soo yaaca la rabay aan qaar kamid way dadka qaar waa kuwa dawladda macnaha waayo ciidamada SSB qaar odayaasha qodayaasha gabadhida soo iibiyay qodayaashaas ayaa mas'uul ka ah waayo markaan ugu aan eego wax markaan eegnay dhowr macnaha qaybood oo macnaha qaybi xukuumadda imika inay ka ahin oo kale waxa uu ku leeyahay ciidamada madariga ah markay dagaal qaadayaan waa in aniga lay soo sheegaa waa in aniga maxay lay soo sheegaa ayuu leeyahay qaarna waxay leeyihiin oo macnaha dagaal maba qaadi karaan waxa kala jirta ninkii magaraysay ee ii soo qoray ninkii taliyaha ee xilka laga qaaday magac ismaaba yes qasali yes very good nice thank you way qasali ninka la yiraahdo waa nin deegaanka u dhashay oo salaamadow oo SSB era xilka waa laga qaaday maalintii dhawayd ee la yiri dawladda amar baa laga sugay waxa la yiri shidaalka iyo hubka gurmadka hanoo soo diray ninkaasi waxa toos u diiday muuse biixiyeena kaayn waxay dhahay looma gurman karo aan amar diidu sameeyay xoogay buu diray xilki waa laga qaaday qasali imika xilka waxa haya dolaal aan macnaha de xilkiida uu hayay baa laga qaaday waayo saadka qorulugad isaga hayay marka meesha waxa ku jira aan inay dawladdu leedahay aan amarka anaga hal naga qaato waa kow oo dagaal hadii la qaadayo anaga waa inaan magaranaysay maadaama xukuumadii nahay anaga ayaa masuuliyadda in ciidankan maadaama ciidan madaniye yihiin oo beele leeyihiin oo ciidamo beeleed maadaama yihiin anaga u sheegayna xilliga dagaal qaadayaan iyo xilliga ay magaranaysay ee aanay dagaal qaadin arintaas taas horta ilaa hadda arintaas way taagantay oo ciidanka haddii maca caawada weerar qaadi lahaayeen xukuumadda qayb baa waxay leedahay ma qaadi karaan way haddaba SSB waxaa jira qaar aan kuwa ka amar qaadan oo iyagu markay doonaan la dagaal qaadi kara markay doonaan isdifaaci kara iyagu ay magaraysay mas'uuliyaddu saarantay waana sida ay sameeyaan horana wuu yiri arrintaas maxamed kaahin dhowr jeer wuxuu yiri saasuu yiri way ciidamada G36 ee meesha jooga ma qabata in la maago oo la yiraahdo buurta ay galeen waa ciidamadii buurta waa kuwii oo fareen berigii la socday ma qabato arrintaas waa qalad wariyaa dhiiggeygii baan ku bixinayaa adigaan ku difaacaya soo maad garan cod baad ka hadlaysaa cod baan ku siinayaa baad soo qoraysaa codka iyo dhiigga blood stinker dhiigga wax walba ka adag ma taqaanan aqoon malihidi maan malaynay dhiigga wax walba ka weyn cod baan ku siinaya codka muxuu yihi marka orodo codka intaad duuduubto dooxa hargeysa raaci miyo annaga codkaan nagala sagramayna
عود عود ما كان لسان دو حرق يصير راعي النيو قبل يصير عود كان لسان يو حا كان لسان هذا كدفاع يا ما هم هذا مش هذا جنب الدفاع يا هو يدا الدفاع يا هل كان شوكته ده كان دفاع يا هذا ورا عوديو سيداس احترام دره هذا ديلا تما ده أنا يوم مقرنس أي مقرنس أي شنو شنو يا هذا ديلا تما ده ويا أنا واحد يجا كعبتوه الجرتها ما هو حوالي إذا ماذا مقرن ساي رئيس بيت ديجان كويب أنت إذا ماذا إيه مادين أيا والله قصي يا عيد ديجان ندي والله قصي قحي بوه الله مع لوك القحي نيو بوه الله لوك القحام والله يابي إذا ما هيرق جودة خام تودة هوب كودة والله يابي والله دس كبا يا عيبة والله سي يا عيب مركا ميشا أنوغو حينيان كفر ديا يقدا تشوكو تشوكينت تشوكو تشوكينت هذي القدا إنا كاين باسكتي واسكتين إنا ديشان باربتين ماشا موريا قارب المغلي عاوري موريا با ماشا نوفر ديدا واكو قاعد لباح قاعد لباح مركا الله حسوسته وحا الله حسوسان إياه مسكا حد واحد بكتر قرينيسا مركي مسكا حد واحد بكتر قرينيسا نكي اللي الدلي كي مدحا اللي قاقا تاقنا كي أبيه اللي قوة صي وعقا سي بكتر قرينيسا بوقت سيجنال باو دار ميا قال لي بسم الله الرحمن نماكر والله يان ان قفو غي وريا دغيست ديغان كينا ندو كنم مسافه انت ليك با ندو كنم سوريه كما هين هيلي بيد كما هين ان وحا ندو كهينا ما جرت اف خما لا سو فدا ميديا انا كاهين باي عاو ويرن والله بلا وي لو كلا غورابه كلي ان كاهين وا سياسي موسى بيحبيها وديغا اوديغاس aad moodayn hurdada kasoo toosay anaga runteedii sheegnaan dhageystay odayga hurdada kasoo toosay ee magaraasa muuse biix u shaqeeyay ee suuliga biyaha u dhiga meesha imika uu sheegay mar dambe meesha he will never come back kuma soo noqon karo he will never come back ma ku soo noqon karo meeshaas dhuqdhuq iyo ee meesha waan ka shakinay maxay ciidamada no anaga meesha orders baan leenahay en waxaan kala jirta in dadka qaar baa waxay weydiinayaan wiilkii xabadaha riday wiilkii laandheeraha anigu laandheeran waqaan ninkaas ninka ila kaayin xabadaha uu gasay inuu gasan ma yahayni saddex xabadood ku riday ana idin sheegi waxay dadka qaar soo qorayaan dad baan maqlayay meelaha facebook ku qoraya waa la xiray wiilkiyo waa la qabtay haye waa la xiray jail buu ku jiraa yaa xiray bay qaar baa soo qoray yaa xiray markaa ribalayga uu soo galay wada waxa xirayna kaahino and magran saay ina ka imbu xiray it doesn't work sounds sharci soo ma shaqeeyo waxaas macquul ma ahni waxaas macquul ma ina ka imba ninki xabadaha ku riday qorulugood ku xiray saas ma xilbaan ma wareystay kulli wareysigi ninka xilbaan food baasi wareysan uga hadlay xilbaankii ka hadlay wada